سياسي عانكا عبد الله عبد موسى او دواني دهي ساكو سواركي عبار تدد ايه دو يبنا في سي ايه كتاقن قبالة دا باريغا سمال لان ايه تلفيشك عالمي غيستار وغورمي حالتي وسواركي وحن كبشيغي ان عبارتا سواركي هايد مد آديا اللو منحو عبارتا بغول ايه سيديد ايه كنتن ميرود او قبل كتوب ليرا ايه وحلسيا قبل كاسرار اما صور او دمركا سوكي سيد inta la bilaab keed baa wax la siinaya oo dadku ay fadhiyaan oo ku yaaceen wixii loo karaayay oo dhan waa loo diraa waxa jirta ha loo dira eedee haddana kuma filanayso waxaad arkaysaa dhibta ugu faraha badan la taagan biyo la'aan lay tahay waxaad arkaysaa xoolihii oo dhan inay ka baxeen waa arrin aad iyo aad u ballaaran oo u baahan gurmad fara badan dhinaca kale siyaasi cabdillaahi cabdi muuse waxa uu guddoomiyaha xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi ku ammaanay dadaalka uu ka geystay abaartaasi horta waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga kulmiye anigu markaan meesha kula kulmay lacag ayuu ka bixiyey burco burco wuxuu dhiibay lacag $40,000 lacagtaasoo uu ku sheegay inay ahayd tii cash maxaan ku leeyahay xubnaha xisbigu lacagtii xisbiga uu ururiyay doorashada ku galayeen ee xubnaha xisbiga soo bixiyeen inuu geeyey uu isagu qaybtiisa bixiyey dowladda waanu arkayay maxamuud xaashi cabdulla isagu meesha jooga waxaanu sheegay in waxa ay dowladdu bixiso oo dhan lagu bixiyo guddiga abaaraha loo gudbiyo waxaan arkay runtii waxqabadkeedii taa guddiga abaaraha waatan hore kugu soo sheegay aad iyo aad baan ugu mahadnaqay waxaan leeyahay ummadda soomaaliland waxay ka mutaysateen baaldahaba waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad u tahniyeynaya guddoomiyaha xisbiga kulmiye waxaan leeyahay quulistaad u quudhay lacagta aad ku kaameyn garayn lahayd ee xubnahaagu soo ururiyeen ay ugu talagaleen in kaambeyn loo galo inaad u quudho dadkaaga ood adigu u geyso dadkaagii liitay aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa waxaan ogahay inuu bixiyey lacag $40,000 ku siiyey burco waxa uu tegey oon aniguna sii raaca oon arkay laascaanood gudaheeda caynabo caynabo markuu maraayo caynabo shir buu la qaatay lacagtaa lacagteeduu bixiyey wuxuu tegey caynabo wuxuu tegey laascaanood laascaanood intii in lagbuu ka bixiyey halkaa ilaa iyo talaax wixii la sii maraayay oo dhan ugu waday lacaguu bixinayay meesha lee caroolay lacag buu ku bixinayay waan arkayay talaax lacag buu ku bixinayay yacni intaasuu lacagaba abaarba wax laga qabanayay waxa kaloo ugu mahadnaqaya taa colaadana xukuumadda maxamuud xaashi cabdi iyo xisbiga kulmiye oo guddoomiye hogaaminaya waftigoodaba in ay ka wada qayb qaateen heshiisiintii laascaanood ee taariikhiga ahayd ee labada beelooda walaalihii inta duura isku hayeen oo 70 dhimasho a gaadhay dhaawacuna intaa ka badan yahay labadaasi beelood oo walaalaha ahaa waxay iyagu sameeyeen 90 qof ayay ka soo saareen oo ay fadhiisiyeen oo ay isu dhaariyeen waxaana go'aan ku gaarsiiyeen go'aan nabadeed oo ah kama dambaysa ugu dambayntii cabdillaahi cabdi muuse waxa uu jawaab ka bixiyey hadal uu sheegay inuu ka soo yeeray guddiga doorashooyinka somaliland washingtan uu leeyay 70% saaka jaraadka ka akhriyayay 70% baa dadkii xaafadaha urutanay qaxay buu yidhi waxaan leeyahay dadka kaar baa la siiyaa waraaqaynu haysana registration-ka markuu kaarka qaybiyo wixii maqan buu sheegi karaa wuxuu odhan karaa 20% 13% 100% yacani meesha waa laga maqayay laakiin iyagoon arag inay dhahaan waxaanu annagu qiyaasnay waa rabshad ujeed iyagii baa rabshadiya soo abuurayaan u qabaa waxaan leeyahay commission taa dib ha uga noqdo marka ugu horreysa batri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star hargeysa